kulankan ayaa haamiday isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo dhaqanka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedka ayaan ahaa in si wada jir ay u soo dhaweeyaan shirkii dhawaan ku soo gabagabobay magaalada Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay, iyaga oo mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor siduu u wajahay qaabilaad wufuud Cusleed ee halkaasi ku sugnayd iyo sida geesinimada leh uu gogosha u fidiyey isaga oo wili curduna. Waxayna ugu duceeyeen inuu Alle u fududeeyo inta kale u dhiman, iyaga oo sheegay in Galmudug xilligan ay qaaday wadadii guushii iyo horumarka waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonadii iyo dadkii ka soo qayb galay shirkan oo ka hadlay goobta. Gogoshii ka dhacday Galmudug, khaasatan caasimadeeda Dhuusamareeb, gogoshaar soo islaaya wax badan ay xallisay, wax badan ay soo dhaweysay. Waa uga mahadcelinaynaa dal goboleedka Galmudug gogoshaas ay maaragtay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo shacabkeedaba laguna ijaabobay runtii. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa madaxda dowladda qaranka ama federaalka haddii la yiraahdo iyo dowlad goboleedyadii inta isugu yimid ku heshiiyey oo wuxuun ku heshiiyey oo waxna soo dhaweyna ayagana waa u mahadcelinayna waana ku taageeraynaa. Guud ahaan heshiiskaas waa soo dhaweyaynaa, waa abshiraysanaynaa, waxaana leenahay meeshaas ha laga sii wado. Soomaalida madaxdeeda tirada badneed isugu tagtay Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb wixii quruxda badnaa ay soo saareen ee ay ka mid ahayd in la wada heshiiyo lana wada socdo doorasho waqtigeeda ku dhacday ee isla ogol yahayna meeshaas ka dhacday ka soo baxday ka mid ahayd. Intaasaan ka mahadcelinaynaa. Waxaa noo xigto wejiga labaad oo la yiri hadduu ilaahay diidan waxaa la isugu soo laabanahayaa halkaas ee Dhuusamareeb baa la isugu soo laabanahayaa. Waa taageersanahay geeli loo diyaariyaaba meesha sii jooga, laakiin waxaan codheer ku leenahay ha laga qaybgeliyo. Waxaa ka dhiman xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jirta, ka dhiman ha laga qaybgeliyo. Intaas ayaduna waa ku talinaynaa hadduusi ilaahay diidin. Waxaa intaa noo dheer doorashada inay waqtigeeda dhaafto, waa ku celcelinaynaa doorasho inay waqtigeeda dhaafto. Soomaalina diyaar uma aha cid doonaysa, odayaalkana diyaar uma aha. Waana isku warsadeen, waana diyaari u yihiin inay waqtigeeda ku dhacdo ayadoo laisla ogol yahay. Soomaaliya soddon sano murmur ku jirtay, hadday waddadii cadeed cagta saartay ayaa reedaha laga yoomina hala raaco hana loo amaal celiyo. Garashada la keenay iyo ragga haya maamul goboleedka qoorqoor qoorqoor waa cusubaay sare ma gaarin. Wuxuu sameeyna hadii alle laga waayin waa waxa la arag oo la maqal. Soomaaliya usu keenay gobay xaalad leetahay inay gacan ka sooriyeyso madaxdeenni guud iyo kuwii gobollada joogay. Galmudug wataan lagu wada jirsoo geela loo qalayo, qorqorna waa geesi noo kaxoo dhaliya goolkiiye guulahayaa kula jira rabbigii gacanta weynaade. Afartaa gorfeeya iyo mid kalean gudub u raacsiiyo odayaasha goobta jooga iyo laxda la gaarsiiyo xajada gorfeeya rag iyo hawgees walbaba eega. Idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynaha wixii laga gadi lahaa tale ku soo gooya. Afartaa gorfeeya iyo mid kalean gudub u raacsiiyo haddii la isgiriifo umadda la isku garan waayo. Ugu dambeyntii warmurtiyeed ka soo baxay shirkan ayaa warbaahinta lala wadaagay. Xaafadeed sabti 25 July 2020 maanta oo taariikhdu tahay 25 July 2020 kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, oqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa ay ka soo saareen qodobada soo socda. Kow, waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa in lagu heshiiyey in doorasho la wada ogol yahay ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Labo, waxaan ka digaynaa in dalka la geliyo hubal la'aan siyaasadeed taasoo keenaysa qalalaase siyaasadeed, mid abni iyo mid dhaqaale. Saddex, waxaan marnaba la aqbali karin muddo kororsi marka uu dhammaado waqtiga hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka ay ku gaareen Dhuusamareeb. Shan, waxaan soo jeedinaynaa ama u soo jeedinaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo celiyaan wada shaqaynta baarlamaanka si loo gaaro howlaha wax ku oolka ah ee baarlamaanka
dalkana looga gudbiyo xilliga kala guurka ah. Shirkan ayaa imaanaya xilli dhawaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyay shirki u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo kuwa maamulka goboleedyada, taasi oo la isku mari waayay nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta, iyadoona gabagabadii la isla meel dhigay in la magacaabo guddi ka kooban labada dhinac oo arrinkaasi ka dooda isla markaana ka soo saara go'aano. Safiya Cismaan, Cabdulla Shabeelle TV.